waxaa la soo warinayaa in dad badan ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad, xoolihiina hore ayay u dhammaadeen. dhacdooyinka xanuunka badan ee saacadii lasoo dhaafay la wariyey waxaa ka mid a degmada Luuq ee gobolka Gedo, deegaano ku yaala baadiyaha magaaladaasi, in ay ka soo safreen qoys ka kooban lix xubnood oo ah hooyo iyo afar caruur ee dhashay isaygeeda oo safar usoo ahaa magaalada kadib markii xoolihii ay haysteen ay abaartu ka galaafatay. safar dheer oo dhulka ah oo ay ku jireen waxay sababtay in hooyadii ay safarkaasi intii ay ku jirtay geeriyootay oo ay socon kari waysay. xubno ka mid a dadka deegaanka waxay noo sheegeen biyo yar oo ay haysteen iyo cunno aan badnayn in caruurteedii ay siisay adkaysan weysay kadibna ay gaajo u dhimatay. aabbihii ayaa afartii caruura oo xanuunsan oo iyagana socon waayey si dhibla ku gaarsiiyey magaalada waxaana la dhigay isbitaal. xasan maxamed cali waxa uu ka mid yahay guddi macalimiin ah oo iskuullada gobolkaasi wax ka dhigayay oo isxilqaamay oo muddooyinkaanba ku jiray sidii dadkaasi lagu gurman lahaa, mararka qaarna kasoo warramaya xaaladda daran ee gobolka Gedo. telefoonka ayuu igu warramay. waanow waxaan joogaa degmada Barax oo aniga hadda kaala hadlayaa. waxaan ka mid ahay macalimiinta madaarista tacliima ka dhiga Balaxow. baan dhaweyd baan yar baxnay oo maadaama had dadka ribaadiyaha ay aada u rafaasiyiin oo gobolka abaar badan ka saameysay, waxa hadda gurmadiiyee degdeg ahayna aynan ahirin laba sana oo abaar gobolka badanaa uskaa Jubbada. hadda Jubbaland gobolka hadda saddexda degmo gobolka ugu daran waa hadda gobolka Gedo waa garta. annagu marka macalimiin ahaa maalin baxnay, waxaan tagnahay deegaanadan baabuur u qaadanay annagoo ilaa saddex iyo afar maalina. dhulladii hadda waxaa soo aragnay dad muuqaalaan kasoo duubnay aada u rafaasan, xoolihiina ka dhamaadeen, waayeel oo qaar sideesan jiryaal oo indhaha lah ay ku jiraan. marka aada maaragtay ayaa looga dareemayaa guud ahaan gobolka hadda meel fiican ma jirto, gaar ahaan gobollada daawoba aada ugu fidarnaadeen. waaya marka ma waxaad aragteen dad dhintay ama dad tabaaleysan oo xaalada ku jira xoolo leday, ma noo kala qaadi kartaa waxaad aragteen? walaalow hadda dad dhintay hadda maana dul istaagin saddex daqiiqada ah. afartaas maamada shara Luuq ganaana ku dhimatay waxaan ka ahayn waa wax nagu maqaala ah oo maaragtay la yiri quburu waxaa ku dhintay gabaad baa ku dhimatay, meel shaandiraara meel la yirahda laba gabdhood baa ku dhimatay oo na u dhintay wax saas o kale maqaala annaga hadda nagu ahmoogi hadda wax hadda mayd dadeed oon dul istaagnay ma jiraanse dad tabaaleysan oo maaragtay baahi iyo jeelaan ay ku dhacday oo wax biyana aasaan u dhaweyn oon fiidiyaal kasoo duubnay way jiraan. xoolo dhintay oo siday u fadhiyeen nafta oga baxday oo waa soo duubnay ma garatay. marka aad bay dadkii gaadiidka waa ka dhamaada uu ku aroori lahaa meel hadda ay biyo ka gaaraanna ma jiraan ma garatay. marka gabadhan geeriyootay allah u naxariistay iga waran oo Luuq ganaane oo aada maanta warbaahinta looga hadlay xaaladeeda iyo sida wax ugu dhaceen. walow dadkii waxay kasoo barakacay deegaanka gobolka Gedo qeyb ka mid a oo gubbe la yirahda u dhexayso dhul oo manaha u dhexeeyo Luuq garaane iyo Garbaarey oo baadiyaha oo wabina u dhaweyn ceelal aan lahayn bay ka barakaceen. dhexdii waad garan kartaa hadii xoolihi dad ay dhaafeen oo maaragtay Luuq markay kusii dhow yihiin ba naftaa ka baxday oo saasaa lagu raadiyay oo ayadii iyo ilmaheediiba Luuq baa lagu geeriyay. anaa hadda Barax waan joogaayo ma dul istaagin, laakiin dadka deegaan weye waa ka warramanaay oo aada baan ula xiriirnay. marka taasay nafta oga baxday ilmihii iyo marka ilaahay markiis waxa uun maaragtay aabbihii dhaleen baa meesha la geeyey. gabar marka Fadxi la yiraahdo baa markii adiga qoys ahaan u qaaday oo intuu maaragtay noolal iyo wax u fidisay. marka ayadaasa marka lambarkeeda ayaa uun nagala xiriiray saaka marka lambar baan qoray sayidii baan ka dhagay bahdaan guriyasa baan qoray way la xiriireen. marka waxay dhaheen fiidiyo unooga soo qaad. marka adii macluul darteed bay u dhimatay saacad xogta ku helay. ma magaaladii joogtay mise meelo ka baxsan safari soo gashay? markii xoolihii wixii ka dhamaadeen bay dhaheen baljidkan aan iska qaadno saa darteed u geeriyay. waa haraad iyo gaajo ayaa sababsatay. gobolkana aad buu uga jira arrintaas. xoolihii o dhanna waa dhamaadeen dadkii baaba hadda maxaan kulayaan xaaladooda aan caadi ahayn. marka waa aad bay ugu baahan yihiin ciddii ilaah kasago wax ku tari kala. safarka waxaa ku weeliya caruurteeda marka caruurtii way nabad qabaan soo ma? iyo aabihii way nabad qabaan soo ma? waa afar canug iyo aabihii waa nabad qabaan kuwaas. ayada miyay xanuunsaneed uur miyay lahayd maadaama caruurteedii ay caafimaad qab ku tageen magaaladii iyadiina ay geeriyootay maxaa u weheliya gaajadii haraadka?
والله كل هذا حرد العاصمة وقرار دوام فعلا هو اللي قديرنا أيهم إن أنا باهي معلول درت هو اللي قديرنا هذا سكة لهذا ورخة له مسجودي عروتنا ما حيكون ولا يعني مدة أنت هلاي باهي ذي هواي وقيروتي ويا عروتنا كوبت بعدين الله وحبت بعدية مل وقاعدين حي عروت عني كل هذي هواي مركي تاي وش هذا يلقى لهذا المهاي سيني ومركي هواي وعدتك وأنا حريص بنت هاي بحي كل مركز بنت هاي المر لها أنا إنه المهاي سيني سي تاو تفتح هذا إذا طيب إذا قلنا قبطين سبعة تلي أكرتو مركع المي لفرق مركي لقبنا إيه وماش لقينا أي واحد نور الصاصة كم مقنة دي لا يبقى جاي يسكن ولي مركي ماش لقي تعال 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 يمضي ما نورش قصة نغطي مركع عليهم تقدر ما دام بي سكجين بس سكجين وش مركز أي إلى أقدر إذا شيء إلى المي مسين يش بالغية وا مركم بعيدا في يوم هرات كان صح عن كأهين هذا وقصد بودي لما شيء جدهاني جورا مركم حاجر جار عمد ذا الله الصعود اللي ندتكوي اللي أنا يان gobolka wax ka socdo aad aragtin ma jirtaa ama dawladda ama ganacsata ah ama bulshada isxilqaantay oo dadka noloshoodii badbaadin kara iyo annaga waxaan nahay macallimiintii gobolka ee tacliinta waday xog badan oo ka heenaa oo deegaanka hadda anaga siyaasadna kuma jirno ma garatay meel hadda ama urur uu joogo oo nalaga xiraa ama dawladda ay joogto hadda nalaga hor istaagi karo ma jirto dadkii hadda ugu dhawaa oo ama dad wax gaarsiin lahaa oo la hor istaagi karin siyaasada ama aan loo deeqsan karin ama hay'ad kale loo deeqsan karin anaga way anaga maan doonno kaan tagnayna aad iyo aad maartay dadka maalo darro muuqatay rafaad oo muuqatay laba sano gobolka roob kama diin wax caawiyay ma isneel hay'ad istaag meerin gurmad qaran iyo maartay mid hadalna shacabiyada caadi ah midna meen helin ilaa hadda aniga aad gobolka joogo hal booyad oo hadda aad maark wixii maartay nin ama siyaasi ku soo dhaawal la wardalka gaarsiiyana afar qof oo degmada gudeeda joogtay intay banaanka u dhayay waxdin waxa hadda seedaba magacaaban oo maaratay gobolka lagu soo taray oo naasi ah ilaa hadda oo xaqiiqii ama indheg aan saaray ama maqaal iyo xukumid aan ku maqlay midna ma jiro ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanay dal jooga ama dibad jooga ee wax cunaya cabaya nolol wanaagsan ku jira maxaad oran lahayd oo aad soo aragtay dhihi lahayd warka u gargaara dadkan ilaa hadda waxaan ku dhahay awood le dadka raaqada wax kasta ba maarka u soo dejin kara kasta koo dadka muxfiniinta meel kasta jiraan dal iyo dibad gobolka dhib badan baa ka jiro fasaad badan buu soo maray muddo badan bay soo sabrayeen roobka hadda roobka ka horreeyeen amaynan helin dulqaadkoodii aad buu soo dulqaateen anigaan kula hadlaya waxaan booqday nin xoolihii ay ka dhamaadeen oo waayeel 86 sano jiraa asoo fiiri waa dawaan haya hadheertaan waa la wadaagi karaa oo aad maxaan qoray u macluulaysan labadeen dhoon ee dambiyihiin ba dambiyihiin ba ilaa 60 km rafad aan ku booqday aniga qof halaya oo biyaal kale ay garan intaas ka xoolaha ka dhamaadaan oo on kaliya maad iska taageen waan soo maray kuwa nafla soo cararay magaalooyinka oo cararaynaa iyagoo fiidi oo qulqulay waan in haya waxaan marka ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay gurmad degdeg ah u soo waa naftaada oo kale in maxaan ku dhahay dadka islaamka loo gargaaro oo tabaaleysan oo baahida iyo diilaanta ay duurka ku hayso ayaan ka codsanaynaa inay muslimiintaas u soo gargaaraan ilaahay dartiisna ugu dhawaadaan insha Allah tacaala ayaan ka codsanaynaa salaam meelo ka mid ah gobolka roobka ka dhacay waxaan maqaalo ku maqlay dadkii ay ahaa waxay maaragtay roobkaas ka xijaabdaan oo dacaa ay ka garaa xitaa inay gara waayeen saa darteedna ay aad maxaan ku dhahay xaaladooda khatar u gashay baa inshaallah xitaa maqaalo ku maqlay oo deegaanka ka mid ah baan joogay.